والله وانا بسوي لك بالله والله كذا جودا سوي لك كذا يا هنو كذا كذا يفصح والله ما قلت بالله بينوتا هاي سكتوا هاي سكتوا دم الريحة وروي والله ور انا يدونا سنه يكلو ما يسطو داي الشباب دولاد كيو دربيه لها جوجين هل دور كان هل هاي وا كوي نكي فيعنا يو غادي كتلي دربي وحا والين او دري داي هاي سكتوا دم الريحان دارود هديدين هويان هدونا هرتي دارا هاسي دولار كما هايستين دتكنا اسكو لاي سومالي هلكا هرتي باد هرتي دارا هاسي دولار كما هايستين dadkan ay isku laayeen waa dagaal hortiyo war abd rashid yaa dilay maxamed siyaad riyada la ka saaray ya soo jeeso ogaadeen idin ko dhaantay inay kismaanay ma dhoyada siike wallahi waxaan ku dhaqaaga wuurinay waruta dagayso ogaadeen marreexaan anaga aan naqaane ugsan maaye idin ko dhaantay inay soo gala kismaanay ma jirtee bay marreexaan aad taasi ka xanaade yarta dheere hadda dunta mari lahay sida deeftaan caloosha ku dhigala anna dunkasho oo dhanba saddex baan ka dhigay eeg waa axmed madoobe waa ogaadeen waa jubbaland waa daarood iyo soomaali oo dhan waa halkana saxaabiya yaa ka soo qaaday inta uu dhufsaday buu la helay gacanta dheereyd waa jubbaland dhimbiilaha ka kacay inaa absanay dhiiri dirirkiisa dhulka inuu qabtaa buu rabaa oo dhammaystire dheeldheeli maaye sanaag dhab ugu faallo waa badda cas dabigayga meesha la rabay dhaanta ka cayaar yaa ku dhowro haddaan yaa ku saddeex dhunkaada waa maaltaynu caynaba iyo ceerigaaba iyo ceebulba hata tagno anigu waxaan weligayba sii garanaya waa wallaahi dhegayso niyow lacagtii xaggaad dayso haddaan ogaadeen ma reexaan waa tol waa sareer tala xun harti munaafiq nasiib leh ogaadeen diintaa deeqdee dollar ma deeqo dolaarta kadambe waxaan idhi ogaadeen kanan diintiiyo dollarkiiba deeqayn dembiyadaa sii galo al-shabaab duleedkiiyo derbiyada ha joogo